اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم. السلام عليكم أصحاب تقالي السود وهذا مربد وكاك جبتان ساركتان إن ما أنت أخترك على الصعدة وأختي على الجاري مفهمتي ما عندي أحد صواني شيء وحني دا أبو منتي قب صني مركي الجارة هذهنا مركي ساكو حنا وطهاي إن أفر ساعة شو إحنا ما نوطهاي وابحني وأختي ذو حواس بتال ذو الفريم مفهمتين مركي وقدم بين واي ما عندي أخترك هذا حسوجينا أختر ديا سوجينا أو إن ده قبل سنة كذب وحال إن وحمر عيا هذا حرفها حرفه في فيرين عيا سيد إنه أرجس في عيني هاي إن كلا أرجس أد إأد في عيني هاي لكن إن إشياء بربور كجلا وحك جلا مفانتين مركاتو كسر دكتور دواتنا وإن ده قبل سن إن وحفيرين وسجوده إيش وحقبت فيرين وسع إن توكده هروي فيرسي لكن توكده عنيت داود اللي سيي wax u tarweeyay marka waa in isha meeshaas la qala oo laga soo saara wixii ku jiro ma fahantay marka hore saas lagu balansana marka alxamdulillaah hadoo ka saqalinkii uu saxii xooya isha saxii xaal u dhahaaya asaa is saxii xay kadibna qolka uu iska soo galay ma fahantay qolka uu soo galay oo ka saa waxa imaaday dhaqtarka kalkaaliyeeda su'aalaabtii waxa uu ugu diyaariyay ee daawooyinka oo isha kabaabisada ma fahantay marka hadoo ka saa ilaahay ma hadu usuqnaatay wax walba waa la arkayaa ma fahanteen marka alxamdulillaah hal iska dhahaa wax walba hadoo ka saa wuxuu ka marmariyay marka uu ka tagay ma aqaano bakteeriyada ma dilaysa ma ogi kulaybo hada faashadii uu soo diyaariyo dhinacaas ugu dhajiyay faashada waa tii hadhowtay indhaha markii oo isheg baasha laga saaro waa faashada lagu xir lahaa ma fahanteen marka hadoo ka saa alaabta dhano dhaqtarada soo diyaari dhaqtarada la sugooya dhaqtaradii hadda wili mana imaanin way imaad ugu dambeyn waa tana igaraale hada aniga dhan waa naxsanahay ma fahanteen marka hadoo ka saa cirbadii la duraaya cirbadaasi waxa waaye kabaabisa waaye tii oo kabaabisada waa qofka uusan xanuun uusan dareemin maadaama isha kor iyo hoos la jeexayo suusan xanuun u dareemin ma fahanteen marka kaas hadda cirbadii wixii kasoo daadatay iska tirtiray kalkaaliyaha masha Allah hadda doktoreysadii imaaneyso kadibna waxa la galaya isha shaqadeeda la galaya alxamdulillaah horta wallahi maanta aad u xanuunta isha laakiin hadda xoogaa sida hore uu dhaama uu ladan yahay cirbad kale oo hadda diyaarinayaa ay doona cirbadaasna waxay ka saacideen doonta ma garan karo cirbadii kala la dura haddana cirbad labaad ay durtay hadda isha baa laga gelinayaa internet videoga waa duubay le ma ahane si kale xaaladeena ee ahayd anaga kaliyeenana ma aheen maxamed aan la socday ma fahanteen maxamed aan duubay anaa waa banaxsanaab si kala biska ahaa abo marka alxamdulillaah isha ka saa wala kala qaada hadda way xiru saamiya ma ogi ishe kala qaada ku dhaw waxa dhana arkuusina ku gudey waa detol iyo bahashi ay ku dhaqeen way ma fahanteen ishiya hadda gudahiida shaqo ee kaysa shaqo dheer ee kaysa ku webna gidiid video gaan la duubay maxaa waaye ee dhaade marka saxanaana aad iska dig waxa rabnaa in aan video youtube ka adigna asxaabteena u gudbina camal okay ee dhaade youtube ma leedahayna ha okay dad markaa ka saa ishii ayada dhin dhiga ka imaaday wasaqdi dhan wixii dhan dhig ka imaaday si kala mid qaanina walaal waa kana hawla bila isha dhan way bararta ku dhahay markaa ka saa fashadii oo aan dhahay waa lagu dhijinaya maba lagu dhijinin bo wasaqdi waxaas ay ugu celinaysay saysan ugu halaabina is dhahay markaa dad ka saa stila ku dhahay isha markaa isku qabto waxa ka imaanaya ilin dhiga ka imaanaysa ma fahantay waxa kaasa ilintii dhan wax isku bedeshay dhiga isku bedeshay maadaama kor iyo hoos bal jeexay ilaahay ha u fududeeyo u soo duceeyo idinkana qofkii afkiisa dee lagu jiro ma garan karnay bal u soo duceeyo walaa ishaan muddo badan oo ka dhibanaa ma fahanteen laakiin dee qofka markuu guursanayo iska taqaaniin hawlaha kale uu biskaaga mashquulsanaaba marka wuxuu dhahay markuu meherkeena u dhaca isguursano ishaanay dhaqtar u tagi doonaa
مرك إلهي هادو بفضي وكاسا دكتركي وإماري واي إشمدو إن لدي أوبان تالوحي أوبان تاي مرك غورك كهر موسن سمين كرين وقدم بين هادو كاسا الحمد لله إشي والو صدوبي والو صدوبولي وحال لهي لبسا عدود كدب أفري ساي على دي بفانتين إن هادو كهر نمركو أوتكي وحالو سوقر لبقو جئه إي وحالو سوقر بحال جيل وإشي لحدي دلوك شواي لو سوقر وح إسبدل كواي مركاسيتي إسبدل مركو كواي waxaa dhayn hadii goojadan iyo jeelkan inta isbitaal ka weesid noo soo laabaa leh marka hadda sidii ugu laabta marka noo soo laabo marka la dhahay oo goojadii jeelkiina ay ku dhamaadeen ishin isbitaal aysan lahayn uu ku laabtay weena soo usaqday soo saareen oo meeshii yarta labada dhinac boo jeexayna ishi ay ka ku sanad marka waxa saa idinka fiidiyowga marka duubi jirna ma dareemi jirna laakiin qofka markuu caadi uu arko uu dareema qofka muuse hor u yaqaano kala wuu dhahaa isha maxaa kaaga dhacay aldi jirn faanteen maxaa waa ishaada dhinacna way ka bararsan tahay soo marka waxa saa keenay hadda ka saa faashadii ka fiiqa guriga uu imaaday cabaar oo jiifta inta qadada akarinay iska daba meereysanay salaada duhur la tukanay oo jiifta kadib uu tukaday hadda isha iyadoo saas u xiran tahay oo hal dhinac wajiga inuu ka dhaqay uu tukaday faan مركو كاسا إلى صلاة هنا أقبل علينا هاي إن الحمد لله مركو قدام بينا قولة بيا قندع يا أسوق هذا فاشد يا كفيقي كدم نبيا قندع أها و و وأنا إيش أسر صار تبي يا قوي نقدنا دن بيا كلا سوق هذا مركو هاد كعي مركو كاسا إن وحاله شو كمان كاسي تبيا قندع إحساس أسر إن جيل سوسيان جيل كاسن كشوا عليهم فانتين marka idinkan u soo jeeyay walaashaan muddo badan aan kugu dhahay oo la rafaad sanaay aan kugu dhahay mar way barreeyse mar caadi aan noqonayse marka wiilki maashi la rabay inaa ugu aadiyo muraayada ana isku aadiyo inaa to kala ahay marka kaasa asagana allah caafiya leeyahay ishiya kugu dhahay dhiigii wixii ka saaruya gudihii oo gelinaya wuxuu taagan yahay wasaqday waxa soo inaa ka saara hadii kala caabuqo igu noqonaya waxka wixii jecel aan kugu dhahay wixii sameey la dhawo wuxuu jecel yahay isla sidooda inuu u sameeyo marka kaasa hadda wiilii hooshii socota madax xitaa u tagtay tibaa aad aan ku shalay sidii aan ku maray maya u taagay ishaan iga fur marka kaasa haddana nuno ii hama hooye aanay ninkii kaliya ma nuno waadu ya nuneeg mitido aadu ya ha oo taagay nunahaada horna afka u sii gishtay aan cuntay aan aragtay anaga dhex skilgis ilaan misinaaye wakaasa afka uu guray aan salaatada waxa dhoway aan salaatada suficaan u cun aan salaatada dhiiga soo cudisa taagan asada dad qalin operation weyn buu sameeyay amal marka ka saa ilaahay ma hada ay usugnaatay oo dambeyn aan ku dhay marka qadada soo siiyay oo calooshiis u soo buuxsaday waxa ay jeelka kugu shubaya jeelka noocaas waa boomaatadaas waa mifantiin laakiin uu bacabsan waya waxa taagnaa seeku ugu shubaa waa bacabsan oo saaye waxaan la rabaa meesha nambarka hoos inaan ku shubo see kor u gaarto ii sheego korna way qalanta isha hoosna way sarantahay marka inay labadaas meel isgaaraan la rabaa marka waxa taagnaa seeku ugu shubaa he oo dambeyn waa ugu shubay wuxuu cabsadabo الحمد لله إلهي ما تسو سقناتي إذن كانوا حانا يقعد صنايا إنا أسود عيسان موسى ما أنت إشياء لوسو حيي إلهي إنو إشياء وعافيو سلاسي نبدك لي باي باي إلهي